بسم الله الرحمن الرحيم. ده وضعي لك سؤال واحد إن أيرو تي في إيو برنامج كي سويال إيو سينجي أيرو تي في وحاو براتين برنامج شو حي سلح وقوها اللي أفك سوماليا كان هاللي تاريخ دا سوماليا دا إيو لقنكا إيو أفك قوكا سوماليا ما أنت برنامج كي ناو حانو وما قعدرنا سويال إيو سينجي إن وحانو كسو قادرنا إن وحياو بضان كمي ديهين سيدا إن qabyaaladda waxa martii waa maanta saad barateenba in hoggaamiyeen dadheeyaha barnaamijyada taariikhda Soomaalida ee mudane in Faisal Abrone oo maanta martii uu ahaa ayaa waxa ka hadli doonaa barnaamijyada aad xiiso u leh marka mar walba aad la kulantid barnaamijyadeena ama Aero TV please hadii aad ku cusub tahay share leh in subscribe samee like nasar waxa daawataama waa barnaamijkii Faisal Abrone ayaa martii uga ah Faisal Abrone waxaan weydiinayaa su'aashi ah maxay tahay qabyaaladda faraha badan oo ay Soomaalidu isticmaalayaan erayooyin badan ee aad u isticmaalaan oo ah in landeer landeere iyo langab macnaha anuu landeeranahay iyo langab labada mid mar walba aad bay Soomaalidu ugu fara badan tahay waxay noo faahfaahin doonaa jawaabtaana siin doona waa Faisal Cabdillaahi Faisal Abrone Faisal Abrone ku soo dhow بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جمعة وناسنا يان لي هاي ذي الكيب ملك سجل إذا كنت دع على ذي ذكر جوتان دابا ذا شا عير تي في قف كستمل يجا يمرتبط دا يحل جو تشوف أيام نقص سلام هنا وبرنامج كني سويالي سنجي خيب تي سي تدابات وأنا ما نتقص قادم جانسان هروش يجنا دلوينا هدوي وام والد يبقد عن كفر ونقص قادم جانسان دور أهريمود ومهمة وخيب كتاهي قبيالة دي وحاي تاهي waxaan ku soo qaadan doonaa qodobka labaad beelaha waaqaca buudka ahaa ama xilligii waaq la caabudayay waxaan ku soo qaadan doonaa dhacdooyin iyo afka mayga inta aanu marka aan su'aashaadi weydiisay qabyaaladda waa maxay landeer iyo langaab intaan u gelin waxaan rabaa maanta waa jimcaha waxaan ku jirnaa jimcaha barqadla wax la yiraado jimcaha barqadla maxamed oo ka xusuusiyay waxay caalamka tahay waxa loo yaqaan good friday-ga maanta okay jimcaha barqadla waddankeena gaar ahaan gobolada waqooyi awdal iyo waqooyi galbeed ayaa laga isticmaalay jiray Sheekh Yuusuf Barqadle oo kowneen oo ka mid ahaa culimada weynada Soomaalida maalin la xuso weeyaan maalinta jimcaha barqadlaha dadka markay khudbiga tagaan waxaa lagu soo dhigi jiray istalaab ayaa lagu soo dhigi jiray taasoo ka dhigan qofkii inuu soo siyaaradii tagay oo wax waajibkiisa soo gutay mar dambe aynu ka sheekeynaynaa jimcaha barqadlaha marka waxaan ku furaynaa araar yar oo seelic yaa ayaa seelic yaa waxaan ku furaynaa بسم الله صلى الله على يهو يا علي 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 هو هو يبالو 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 هو ابو غناي مكاشي علي جريني waata yadiye ala wala yadiye haabu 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 hoob halkaas aynu ka wadaynaa waayahay aamad kugu soo celiya si aan ku xusuusiyo maxay tahay maxaa bulshadeena soomaaliyeed mar walba horta aan intaana su'aasha ku weydiin dadka soomaalida waxay aad uga hadlaan ereyga walaaltinimo oo aan asay laftiisa barnaamijka ku soo qaadi doono laakiin hal mar noo yiro gudmar soomaalidu ma walaalo walaalo ahaa mise walaalo dana sukeena wey soomaalidu horta marka laga hadlayo sidaa hore u sheegnay soomaalidu waa laba qaybood baa loo kala saafaa waliba loo kala saaraa soomaaliga ku dhisa xarwa inaa hadda kadib aanu suuqdii ka dhigno dad badan baa codsaday inaa soomaaliga waaweyn ee naxweysan aynu yarayno inkastoo murtida naga lumayso soomaaliga iminka waxaa loo kala saaraa sida caadada laba qaybood laakiin sabankan aan joogno wuu saddexba mid kale kusoo biiray waxaa jira ninna soomaalinimada ayuu wuxuu ku yahay dhiig ninna soomaalinimada wuxuu ku yahay dhaqan ka saddexaadna waxaa weeyaan labadoodaas iska dhalay dhiigku soomaali iyo dhaqanku soomaali ayaa iska dhalay marka ereyga marka la leeyahay walaal ama hoono ama aado abowa ama abaayo waa isku qiimo waana isku martabad waxuuna tilmaamayaa dad isle oo aan sina u kala tegi karin laakiin laga yaabo waayaha iyo waqtiga inuu kala eriyo ama uu kala xindaabo marka ereyga walaal asliyan waa erey aan asal doorsoomin
لكن وايد عن دم به سوى حلو استعماله بالعكس يا أوقف في سوى ورال هونو عبدو أبو وسوى كله أيوة ده نوافق كبوينا يا وسيلة ويان واقرتي هذا بقى إن يا لندرا يا سلنجاب إن إنت عن لندرا لنجاب ورتوكلين إن أرجع خبيالد أيام ربعينا إن يرزق تاجو خبيالد وحوان صوبنا برنامج كنا وين اللي هذا بهاي بيرو أيام كذا هنتونا لكن أرجع خبيالد سيد سبب وحوك أم كمان لبوا ويرادوا لسكو جمعي وحوك باللوضع لبوا ويرادوا سوتكي وقب يالد وحوي أن قب كي أيالد بيجي قب كي أيالد قب ك ولا إسا قب بسيط يا قب يالد بجرت قب كسبب تقولون بيجي اللوجت تجويح قب ككابي أما قرحين اللي برنامج كوين بهاي بيران كجحلنا مركا قب يالدو حلو حاجة تسوى مالدة قب كي كتكتي وأنا حلقي وحنا كوك ياس كرنا هن يا أفر بقول يصدع يا أفرتن سر كهر ويان مركا قرط قب يالد وصيدا مر وحال لي هذا قب يالد وحي كو وكنت هاي أما كوسيت كنت هاي أما كحري دا قب إيل أو أه ويلكي آدم عليه السلام مع سجرين سجرين ويان أو قب إيل أو أه قب إيل كي قب كوينا ما قدام بإيل كجالي يهاب إيل أو أه كي قال جعل كي محبلا بدنا أصنر إيل كجالي لأنه وحوي محبلا قال جعل يهاب كسيني ولكي أو وجعلا أو ولكي سأصور جعلهم سأوجوا أيو دلي لأن قب يسلويني يملعتك أيو دنتي ثانو وكشيك دونا برنامجها وحنا جاهل دونا سومالي ده يسلو كلهم يسويال كده وحنو من يويد لانجاب يلاندير ويدا هاني waxay soo fufeen sida caadada ah wixii ka dambeeyay jabkii hadal in baa wixii ka dambeeyay 1500 wixii ka soo dambeeyay ilaa iyo waxaan oran karnaa wixii xoogaysatay ama aad u la xasilay xilliga gumaystaha uu yimid weedhani ama weedhahani waxay ku qotamaan ama laga soo qaatay qaabka ama uu u sameysan yahay geedka geedka wuxuu ka kooban yahay jirid oo ah xididada oo jirid iyo xididdo iyo laamo iyo caleemo ayuu geedka ka kooban yahay xididdu waa kuwa nafaqada iyo biyaha geedka u keena jiriduna waa mugga uu geedka ku fadhiyo laamuhuna waa kuwa geedka ka baxa laamahan waxay sii bixiyaan caleemo iyo ubax geedku wuxuu leeyahay laan gaaban iyo laan dheer wuxuu leeyahay laan ay ka sii farxamaan kumanaan laamood iyo laan hagaasta oo halkeeda ku ekaata erayga horta laan dheer iyo laan gaaban hortaagaas ay ka timid geedka quruxdiisu dadku waxay ku doodaan waa caleenta iyo flowerska ama ubaxa laakiin geedka quruxdiisu waxa leeyahay waa inta aasan horta weedhuhu waa sida halkaas laga soo qaatay okay marka la yaani dadeeyay weedhi waa la dadeeyay dabadeedna waxa laga dhigay in loo adeegsado si bilcaxsiya oo ka duwan qaabkii abuurista Ilaahay uu sameeyay ee ahayd laantani waxay ku hagaastay halkii aan ugu talagalay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay shay waliba waa baroobaya shay waliba ma ahaanayo sidoo uu ahaa laanti marka waa la hagaasiyay halkaas ku ekaatay mid kala feedheed inta laga jeexay ayaa kumanaan laamood kala laga sii saaray dadkii marka yaa laandheera ah yaa laangaaba Soomaalidu marka laga hadlayo amadu qof Soomaali oo laandheera ma jiraba sidii sama qof Soomaali ah oo ku doodi karay waxaan ahay laandheera ma jiro maxaa waa ku soo wada laandheera waxaa noqon kara qof ama ruux ama noole jooga meel walba oo dunida ka tirsan qof meel uu joogaba isaga ah kan sareeya ama maqaamkiisa uu sareeya ama isaga uu yahay kan awaamirta laga qaadan karo ninka gobolka awdal tiradiisu badan tahay kula laandheera mahay dibadda soo doortago muxuu noqonayaa ma noqonayaa laandheera ninka Puntland joogo markuu Puntland laandheera ku yahay haddu yimaada NFD laandheera ma noqonayo ninka Banaadir joogo haduu Hargeysa tago waa sidaas oo kale laandheera waxaa noqon waxa ah un sheega meesha uu joogaba isaga munaanta leh soo garmaysid midda kale laangaab marka laga hadlayo sidaan hore u soo sheegay taran iyo waxa jiro tasuubid waxa jira taran iyo tasuubid iyo tanaadid wax la yiraahdo Soomaaliga oo saddexdaba macnaheedu ay muhiim tahay taranku waxa weeyaan waa laanta aan hadda soo sheegay ee boqolaalka laamo ama malaayiinta
ay ka sii tarmeen odaybaa wuxuu dhalay toban inan isagoo nool ayay tobankiisa inan uu dhalay ayay wada guursadeen tobankii inan baa wada guursaday aabbihiina haddana weli waa guurdoon inankaa iyo inamadaasi tobankaa iyo aabbahood oo awow noqda waxaa laga yaabaa tarankooga iyago oo aan wax badan isu jirin in ay soo gaaraan 150 qof inay noqdaan tarankaasi waa mid ku yimaada wuxuu ilaahay bixiyo tarango' baa jira tarango'a waxa weeye tusaale ahaan inan odaygaan dhalay tobanka inan odayna wuxuu dhalay hal inan meesha uu toban inan iyo aabbahood oo gaashaanqaad ah ay dagaalka ka wada gelayaan ayaa meelna waxaa dagaalka ka gelaya oday iyo inankiisa ama soomaalida hore hadduu odayga inan keliya leeyahay madiga dagaalka looma diri jirin madiga ma uusan gabyi jirin madiga looma gabyi jirin madiga lagama nixin jirin eeg hadda waxaa laga reebayaa marka inuu tarango'o kii qurug lahaa dagaalkii loo diray wuu tarango'ayaa tarango iyo tan iyo tarankii oo batay ayaa lid isku ah tanaadidana waxa weeye waa qoyskii aabbaha ahaa oo afar dumar inta guursaday intaasoo inamood intay u dhashay tanaaday oo ballaadhay oo laga yaabo oday iyo afar ooriyood uu qabo inay u dhigmaan jil dhan inay u dhigmaan tasoobid baa jirta tasoobiddu dad baa inta tarmaan oo bataan ayaa waxaa ku dhacayo xanuuno waxaa ku dhacayo dagaalo joogto ah waxaa ku dhacayo abaaraa ku dhacayo way tasoobayaan markaasay kala ambanayaan oo nimban meel buu ka dhacayaa aloo badanayaan maya way kala yaacayaan way sii shiiqayaan way badnaayaan laakiin maanta way tasoobeen kolkaa talxumo macnaha ama talxumo ha ku timaado ama dagaal ha ku timaado ama xanuuno ama abaara ha ku dhacaan marka tasoobid iyo tanaadid iyo taran baa jira intaa markaan ka nimanno laangaabka ereyga la yidhaahdo marka waxa maanta loo isticmaalayo ayaan kuu sheegaya maxamedow 150 sano reer gaashaanqaadkoogu uu ahaa saddex guudo guudo waxaa la oran jiray qoy reerka jilib kale 30,000 oo ciidan 30,000 oo ciidan reer kale uu hal guuduu leeyahay saddex guudo reer kale wuxuu lahaan jiray 90,000 oo ciidan 90,000 oo gaashaanqaad ah oo warmahoogii hootooyinkoogii iyo adduunyadoodu ay u dhammaystiran yahay reer ahaa yaa reerkamaxaadeegaanka meesha dadka degen dadka degen soo jilib jilib iyo ardaa iyo isoloomo kala baxayo qabiil waxaan ku leeyahay waxaa jiray 90,000 oo ciidan oo inama oo gaashaanqaad ay u joogeen reerkii ay walaalaha ahaayeen ay iswada dhasheen ay isku yacni meelsa ahaayeen wuxuu leeyahay 10,000 oo qofa gaashaanqaad u ahayd kanna 90,000 buu leeyahay 150 sano ka hor weeyaan ma fogo maanta kii 10,000 oo inan lahaa markaa u joogtay ayaa wuxuu ku caayayaa kii 90,000 lahaa inuu laangaab yahay sababtu laangaab u noqday maxay tahay dhowr arrimood buu noqday dagaal buu ku riiqmay dadkii waa kala ambaray xanuuno iyo abaaro iyo dhibaataa ku dhacday taasi waa masiibo dhinac ka timi midda kale ninkan 10,000 haystay waa la biiriyey 150 sano ka hor tiradiisa waxay ahayd 3,000, 4,000, 5,000 oo qof maanta wuxuu ku doodayaa inuu yahay 5 million waa la soo galay suurtagal ma ahan labo qoysoos dhinac yaalla oo midna uu maalintaasi lahaa 90,000 oo gaashaanqaad 90,000 oo gaashaanqaad uu lahaa midna uu 10,000 oo qof lahaa ayaa maanta nin wuxuu ku doodayaa wuxuu leeyahay 3 million ama 5 million baan ahay taranka iyo dhibaatada markaan ka nimanno ama ilaahay baa hore u sheegay taranka ilaahay waa bixiya markaanu ka nimanno waxaa kaloo ku sidkan in reerkan lasoo biiriyo waa lagu soo waa la soo galay labadii reer marka haddaan tusaale usoo qaato labada reer isdhex yaalaan isku abaar baa ku dhacday isku dagaalaa ku dhacay isku xanuunaa ku dhacay kan marka muxuu u tarmi la'yahay uu kan u tarmaya oo u socda 5 million kanna 10,000 halkaa ma dhaafayo waxay ku caddaynaysaa ninkii shalay laandheera ahaa inuu maanta laangaab yahay kii shalay laangaabka inuu maanta laandheera yahay marka wuxuu waxa weeye waa wareeg waa saasaa loo wareegayaa ma dhici kartaa dhinaca dhaqaalaha haddii loo isticmaalo kale reer baa reerku ka activity badan yahay ama ka dhaqaal roon yahay laftigeeda laandheeri laangaab lafteeda la isticmaalo eeg adiga hadduu ilaahay ku siiyey nimco ama uu ku siiyey aad hodan noqoto ama aad qani noqoto ama aad noqoto qof
يعني كفا إذا استوائية هي وقتها كما فاني كريسيد ما أورا كريسيد الدنيا نستعمل لاندرانا لاندران متي لاندران أنا هروان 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 كوكوش يجا وحنا كل لاندرو وحوي ومش وقفك أما ريرك أما ضدك أما كحلة مال والبؤ الدنيا اللي جوا يجا منان تلا مركا هذا دقاله هيسطو ده دقاله يهم باته لكن لاندران متي واحد جرو رير قبيل سوماليات وقبل قبل بس ده حكونا وقفه وكده دقاله بدل كبوته دو مليون هجرة marka landeero kumoon noqdo dagaalada landeero lagu ma noqdo garadi landeero lagu noqdo dalka qadar ee aragtay wuxuu saameyn ku leeyahay dunidaan aragnay qadar oo aan 500 oo kun oo qof aan dhameyn ayaa waxay ka awood badan tahay wadamo 300 iyo 400 oo milyan ah marka dagaalada lagu ma noqdo landeero landeero nimadu marka waa sidaan ku soo sheegay laangaabka iyo landeeruhu wax jira oo ma taqaano oo dhab ah oo la taaban karo oo lagu faani karo ma aha maya muddooyinka hadaba ayaa waxa muuqato dadku inay ay hadaladooda iyo ama tusaaleynta ama say wax soo sheeg qof u tilmaamaan ay ku jirto markay arkaan nin xogaa dhaqaale haysto ilaahan oo landeero waay ama uu iibsan karaa wuxuu rabaa ciidan iyo wax walba iibsan karaa marka tilmaamo ayay ku tilmaamaan muqdisho ninkii rafadsana ama shaqada haysana waxa haysan oo ciidan kan waa wallaan gaawo dhinaca loo badiyaasna taasi waxa weeyaan waxa loo cuskanayaa waxayn yarida ee marna jabkaaga buuran marna jabkaaga naxsa marka waxayn yaridu waligeed wal isku degan jiray qofka markuu soo waxba haynin ee uu saboolka iyo hore waxa loo yiri ninka cayda xanta laga maqarsado qofka markuu saboolobo uu cayroobo xanta laga maqarsado sababtoo ah waxba ma soo biirinayo sababtoo ah waxa weyn waxba ma hayo taa adminka aad sheegayso ee cudud iyo awood baa la soo sheeganaya laakiin ee lama kala laan dheereysno mid kalan doonin aan qeexo maxamedo waxaa jira maanta waxaan ku jirnaa 2020 waxaa jiro 10 sano ka hor reero reer kale ku jiray beel dhan oo beelo kale ku jiray oo maanta beeshii intay kasoo digeed rogteen kasoo guureen beel kala galay kuwii beesha kala galay oo raadka ugu uu qoyan yahay ayaa waxay ku caayayaan kuwa ay kasoo hayaameen ama kasoo guureen inay la hangaab yihiin waa dhiigoogii waa dadkoogii laandheernimada iyo laangaabnimadu waxay gashay maanka dadka hooseeya ee jangoynta qabyaaladda ku mamay jangoynta qabyaaladda wax waliba dad baa wax walba shaafad bay wataan wax kale ma garanayaan aan jangoyn qabyaaladeed ahayn waxaan dhowaan social media ku aragnay ama aan maqalnay qabiilo langaab lagu sheegi jiro hadda gacanta lasoo qabtay oo la yiri anaga naga mid tihiin oo kasoo baxa meeshii waa iyaa oranaya waa saa sheegaysay waa kuwii lahaa landeerahanahay marhaahaduu landeero yahay cid kale oo muusan baahdeen anigu waxaan kuu hubaa ninkii doodka qabo waxa weeyaan macadkeennan la yidhaahdo carre edeg ee hostaga hay-adda weyne somalitology waxyaabaa ugu weyn oon u sameyn waxa weeye inaan bulshada huuhaada iyo beenta iyo riwaayadda ay ku nool yihiin aan ka saarno qabaa'ilada soomaaliyeed ee maanta loo kala saaray 5 haamood dir iyo daarood iyo hawe iyo rahaweyn iyo beesha shanaad gebigoodba saasay isu daba wareegeen maalinba udubbaa la taagayay maalinba qola ayaa heegada ahayd oo cirkaa maraysay waayaha iyo waqtiga ayaa haddana u dheeraa oo daadkaa wada hoos marayay qabaa'ilada soomaalida waxay u socdeen sida mawjadaha badda ama hirarka badda oo kale ayay isu weydaaranayeen ninka markaa shalay la hangoolka laysaga hayay ee lalahaa laangaabataa ama lalahaa dee waxaasi waxaasaa tahay muusan ahayn cid laangaabnimo ku dhalato ama haybsoocnimo ama diirsoocnimo ku dhalato horta ma jirto laakiin waxyaabo markaa la cuskanayay oo aanan maanta qarnigan aan joogna noo cuntamaynin ayaa marka horeba dadkan lagu saarayay laakiin xaqiiqdii iyo runtii ayaa lagu soo durkay marka dadkan la leeyahay maanta waa lasoo dhaweeyey markii horeba waxa wax kale laguma kala tagsanine awaamir dad ay jaangooyeen ama xeer beegti marka ay cuskadeen ama dad laga riixanayay darka siyaasadda ama dhaqaalaha iyo geela iyo lo'da la rabay in laga dhaco ama xaqooga la rabay iyo dumarkooga in la duudsiiyo unbaa marka hore lagu saaray laakiin meel xeer iyo wax qoran oo qur-aan iyo sunna ah ama shuruuc caalami oo dadkan lagu saaray marka hore maba aysan jirinba maya runtii way ogtahay in shuruuc la isticmaalayay iyo waqtigaas la isticmaalayay laakiin waxay u badan tahay shuruucdii inay dheeraatay oo dabaqabasho ay lahayn maogtahay macnaha sharciga ama qodobkii loo isticmaalo qofkaas inuu ku daba dheeraaday oo aan laga fiirsan oo dib loo eegin maogtahay waxaa sabab u ah
يعني دتك عبوري هيداروين يهجر داموين يجودت كاسي دتك قضي دتك دريدي أما دتك أيدلان وهاي أوقات تجين إسلا سنتي يا وابيدي نيم ولا بوا حمسول كساري يا عبوا بينو إلين كيسو أوجدجو أوجي عدد الحماد وأوجي سميعي إنه أوجدجا يهي لكن عدد واحد نقطة واحد رول مودل نقطة أما هالدور أما الله بفهم وحين أقول ده عطي جهل جا يا خبيالة دو سكبر كان أو ولا لا أيام مرة واحد دي بده أصو صاران أرين تاني لو قلنا قمه وحين نقطة عادو لو أديكسلو قف كمر كلا دوني إلا ليدو قف كمر كلا دوني إن إنتي سوا لهلو وحين نقطة مال هنقول أنا دبعتي إن هان واحد جرا دبكة دميرها دب جرا دميرها حقوق رتجادتك دميرها ليال دميرتو مر كأي خادم توم أما أي دابع جارو دب أنت قوري عارض لسوق علان أي دمرت مركز أي كلو إذا إني حمول كي وضع قادة كلو إذا أي على تقيا دمرت هو كبود السمركة وهي إذا سود يسبل إنا حنون كان أما كار كان إنه كتشبه ضد كينس ضد باتيرة على الكسدو ملح على المرن يبواجها أما ضد كه ولا لا دينا إلا دون إن غري على تقيا مركز هو عادة لسكت حلي أرجع يضمر با أي سويان هن وجود بينين مقال هن يفعل هن وجود بينين dadkuna ay u baahan tahay in si wadar ah looga hortago arintaas ah waa arino boqolal kun oo sano soo jirtay wax been ah macnaheedu boqol kun oo sano soo jirtay oo dadku lagu waday ta su'aal yar baan kugu dareeyaa arintaas kala la socoto bulshada Soomaaliyeed waxa aad aragtaa badaba inaysan guusha ma aanay guldarada macnaha guldarada ma sheegtaan waxa sheegtaan guushu ma sheegtaan arimaana maxaa ugu wacan een horta sideedaba een waxa jira wax liyaada libi ku geeraar لبي كجرار كوا مر كقف كنتو بانستو وجب وبانو بانستو عليها فانك يبطرنتا لبي كجرار كوا واجه رأي قف كصومالي جا فلك ما دلنا تشرين قف كفلها ما بنو ولا تشرين بقى قف كوريان كا قف كنيحات كلا قف كما تغنى فلها ما حنا غادي تشرين ما بربار تشرين يعني أنت اللي بتجد تشرين سوى جبنا ودي من تشرين ضدكوا حيا هاين ويكون ولا وران كعارديس ootada iyo waranka iyo iyadii ableyda iyo qolxadka iyo midiyaha qofku wuxuu ahaa qof gabraaran oo mar walba dagaal diyaar u ah libintu marka sideedaba dunidu maalinna waa laga helaa maalinna aad helaa waxa dhacday marka dadkii markii uu gumaystay yimid in libinta kaliya la sheegto marka ay soo ifbaxday waxay ahayd imaatinka gumaystaha wixii ka horeeyay 1800 wixii ka horeeyay dadka Soomaaliyeed way kala saafnaayeen libinta ama guusha ama guulaha dadka haysta ama ugtay ay u yaalaan iyo kuwa de macallayaada de waraabaha ku durdurinay isku ma iman karin isku meelna ma soo fariisaneen isku maqaamna ma yahayn laakiin gumeystaha wuxuu abuuray dadka Soomaalida inay jecel yihiin libinta iyo inay jecel yihiin dad ah geesiyaal ah oo dagaalama dadkii marka geesiga ila geesinimadu maalin walba geesi ma noqon kartay haddii sanad tahay hoggaamiye geesinimo in der garab ah sanadka dambe waxa laga yaabaa inaad ciidankaaga baabo laga hoos diso adigii lagu yacni yakeeyo oo lagu xiro aanbaal ku soo dhacdo geesinimadu waxa liyada waa garabka lagu la ab joogo waxa dhici jirtay marka in dadka ay kala saafnaayeen kala laba kala ahaayeen suunka la marayo ninka la yaqaanay hariyeyga ee dagaalamay ee laga baqay ee libaaxa madaxa libaaxa halka gudagta ku sita iyo ninka kale ee aan ku sheegay ee dagaal ku gabadka isku suun soo dhameysa marjin gumeystaha markuu wuxuu abuuray dadkii nooca ahaa ee baqanayay ama laga awood badnaa ama libi ku geeraarka aan lahayn inuu soo dhawaysto inuu eriyo dadkii lahaa martabada inuu eriyo dadkii farshaxanka iyo wax soo saarka iyo qiimaha iyo tiknoolajiyada awooray inuu eriyo gumeystaha marka ayaa wuxuu aan u buunbuuniyay inuu Soomaalida uu ka jahwareeriyo kala munaanti wuxuu yiri midna anigu ii shaqeeyaa sida Mareykanka ka dhacay dadka madowga ahaa wuxuu yiri ninka ka dhac shaqeeya guriga ee dabaaq ee raashinka kariya ama dharka mayra ama de kabaha iyo masaxa wuxuu ka qiimo badan yahay kan beerta joogo labaduba waa la doonsanayaa gumeystihii wuxuu sameeyay kan keenada u haya faraska ama awrka u wada ama guriga uga shaqeeya ama u turjubaana ayuu wuxuu ka dhigay nin qiimo leh ninkii Soomaaliyeed hariyeega ayaa isaga nacbaa ee waranka u sitee waligiiba ka soo horjeedana wuxuu ku tilmaamay magac kale u dhixiyay kala munaanti Soomaalida way u jahwareeriyay waxa bilowday
nin awoogii la yaqaano oo weligii gobol ka baanin gobol ka baanista waxa la yiraahdaa inaad deegaanka gobolka waa meel rag joog ka hadasho nin weligii awoogii gobol ka baanin inuu maanta sheegto inuu yiraahdo waxaan ka qayb galay intaas oo dagaal oo cadawgii abisiiniinta ku jabinayo dabadeedna waxaan ahayn dad yacni irka ka soo dhacay maxaa u socodsiiyey waxa u socodsiiyey wadiiqadii kala saarista wadiiqadii kala bixista in dadkan kala mudnaan kala lahadaan ayaa meesha ka baxday qabiil kasta oo soomaaliyeed maalinta la jabiye kama hadlo qabiil kasta oo soomaaliyeed wuxuu ka hadlaa inuu isaga wax jabiyey oo uu libaaxyo ahaa oo uu haddana shabeel isu bedelay oo haddana uu maroodi isu bedelay oo haddana uu noqday wax dabaabaday oo cabduulo oo cirka dadka ugu taga uu noqday laakiin maalinta la jabiyey taariikhiyan iyo qaab iyo suugaan aanan dadka u turaynin ayay ku hadlanta waa gartay daawadeel waxaa nagala socotaan waa iro t v barnaamijkeeni soyaalisinkii qaybtiisi toddobaad caro edeg iyo somalitology waxay idiin diyaarinayaan macluumaadkan oo dhan oo meel ku kaysan haduu la yihaahdo waan idiin soo bandhigi doonaa okay aan su-aasha kalan ku weydiinaya waxay tahay soomaalidu waxay soo martay waqti badan xalaalood badan diimo badan ba isku soo macnaha diimo badan bay soo martay waxaa rabnaa maanta inaan ka hadalno xilligii waaqa caabudka ahaa xilligii soomaalida ay iyo dadkii caabudi jiray waaq arrintaa noo taaba waad maadsan tahay waa su-aal kale oo aada mug weyn oo waqti dheer qaadanaysa laakiin waan soo koobkoobaynaa sida caadada ah dadka soomaaliyeed sidaan hore u sheegnay waa dad guuna oo dunidan la unkamay oo dunidan dad badan ay ka farcameen cadaan iyo madow iyo casaan iyo hurdiba dadka soomaalida waxaan ka sheekeyn doonaa barnaamijya aan soo wadno soomaalida qaadatay diintii cimraaniyada diintii nebi muuse calayhi salaam iyo soomaalida qaadatay diintii nebi ciise calayhi salaam tawreed iyo injiil dadkii qaatay ayaan ka warrami doonaa xilliga aad su-aashaadi weydiisay waaqcaabudka la ahaa dadka soomaaliyeed waxay kala lahaayeen martabado ay ku wax caabudaan waxay aaminsanaayeen soomaalidu weligoodba way aaminsanaayeen alla sareeye inuu jiro waxay aaminsanaayeen ay cuskan jireen wax la yidhaahdo uume oo ah kan uunka uumay ay aaminsanaen inuu jiro weyne wax la yidhaahdo oo uunkan uu unkay oo weyn waxaa kaloo aaminsan wax inuu jiro guule wax la yidhaahdo waagaaro guulow baa la odhan jiray markaynu islaamnimada qaadan waxaa lagu laray guulow allahyo waxaa lagu laray uumow allahyo waxaa lagu laray weynow allahyo ilaah ilaahay baa markaa la weyneynaya diinta islaamkaynu qaadanay ilaahay sifooyinkiisa iyo dee waxaan loo uumay iyo makhluuqaynu nahay ayaa la bartay marka sanam caabudnimadu xilliga ay soo bilaabatay waa barnaamij gooni aan kaga sheekeyn doonaa nebi nuux calayhi salaam kadib ayaanu kasoo bilaabi doonaa barnaamijkaasi laakiin hadda waxaan rabaa inaan waaq ummadda soomaaliyeed markii inta aan la soo gaarin dhalashadii sab iyo samaale dadku inta badan waxay yaqaanaan sab iyo samaale laakiin sab iyo samaale yaa la dhashay samaale aabihii yaa la dhashay oo hiil ah hiil aabihii oo abroona ayaa la dhashay abroono oo ina looxaan ayaa la dhashay looxaan oo ina koraadle ayaa la dhashay koraadle oo ina kaynaan ayaa la dhashay waxaasa markalaanu ka sheekeyn doonaa waa waxaanala caabudayey qoomiyada maanta qoomiyad ahaan u nool laakiin waagaasi inagu sidkanaa dad inaga nagu jaangoonaayo nala mid ahaa oo yacni naga mid ahaa oo iminka qoomiyada noqday dad badan oo inaga naga dullaamay oo inaga naga jabay dad meelo kale ka soo jabay unkankii soomaaliyahanka ama ninka soomaaliga dhaqanka ku ah ama dhiigga soomaaliga ku ah kuwii kasoo dhexbaxay oo iyaga ku dhoodo guuray kuwii diinta masiixiga qaatay oo markaan islaamka qaadanay masiixinimadooda ku adkaystay kuwii diinta cimraaniyada ku adkaystay aan diinta islaamka qaadanin waxaas un dad ka soo baxay waa la kala haray diimiya lagu kala haray dhulalka loo kala haray sidii loo kala haajirayna waa barnaamij beer waxaan soo hurayaa marka martabada aad ku larayso martabada waxa weeye waa magaca qiimaha markaasi jooga ugu sarreeya ayaa magaca lagu lari jiray ama magaca lagu sidki jiray ama magaca lagu dhejin jiray haddaan sii fududeeyo dadku mar waxay caabudayeen baal wax la yidhaahdo oo baal wax la caabudo ahaa mar waxaa la caabudayey wager wax la yidhaahdo mar wad baa la caabudayey mar isir baa la caabudayey mar waxaa la jira horusaa la caabudayey mar waxaa la jira bas mar waxaa la caabudayey nafdays toddobadii sanam ee ugu weynaa
dhulka soomaalida laga qaaday ee masar iyo ardul carab la geeyey iyagana marka baan ka sheekeynna waaq marka ma dhici kareen reer aan waaq uusan ogolaanin eeg ilaa waxa wey markaan ka sheekeynayno waxani qofku nin baa intu dhagaxa qortay ayuu dhagax doonaya inuu caabudo si markaa dhagaxan uu uga dhaabaxo waa inuu dhagaxa geliyo awood uusan lahayn ilaa qofku qof ninbaa intuu naag qorqoray oo toban lugood u yeelay buu doonaya inuu caabudo marka waa inuu adduunka ugu faano naagtan tobanka lugood leh inay wax disho inay wax cunto inay wax adduyada keento inay roobka kalisto waa inuu marka dadkan waaq caabudka ahaa waxay aaminsanaayeen inuu waaq yahay eebbaha cirka iyo dhulka isku haya eebbaha ayaanka waxaa jira ayaan ereyga ayaan waxa la yidhaahdo iyadana gooni waan ka sheekeyn doonaa ayaanka iyo bahashan balanbaalista la yidhaahdo oo iyadana la aaminsanaa inay erge ka ahayd waaq iyo dadka u dhexaysa ay ahayd iyadana marka aan ka sheekeynaynaa martabada waaq marka beelaha ku laran baal kumaysan larnayn sababtoo baal dad kalaa caabudayay basna dad kalaa caabudayay nafdeysa dad kalaa caabudayay tiniix dad baa caabudayay waxaasoo dhan si gooni ahayd beelahan soo horeeya marka hadda kahor waan ka sheekeynay lakin haddana waan ku celinaynaa beelahan hawiye iyo marifle iyo daaro iyo digil iyo dir intaba way leeyihiin aan soo kala horno mid walba marka micnuu leeyahay lakin micnihiisa maanta kama gaarno mar kale aynu ka dhigan doonno kow waxaan ka bilaabaynaa aarwaaq oo ah abgaal waxbuudan meesha waxbuudan abgaal oo aarwaaq ah aar hadda waa maxay aar waa libaax soo maaha ninkaas marka haddaan ka bilaabo in yaro tafaasiilaas inta kale dadka ay usii raacsadaan waa libaaxi waaq waa libaaxi waaq uwadiyay libaax aarka magaca aar iyo libaaxna waa laba weedhood oo isku mida laakiin libaax waa magac mar dambe noo yimid laakiin magaca dhabtaa waa aar oo iminka faraacintu magaca ay rareen faraacintaa raray oo ardul waxay u rareen masar u raray aar waaq marka waa lagu dhaadanayaa awood baa lagu faanaya marka yani aarku wuxuu ahaa ninka aarwaaqa ah yani libaaxa waaq waa meel aan laga soo noqonin weeyaan wuxuu yidhi kana atawaaq ata waaq ateetaa jirta ateeta iyadana waxay ubahanta inaan aada u fasirno ateeta waa meesha lagu bedelay waxa loo yaqaano abay city abay faaduma city faadumoy madada madada city faadumoy madada yani waxa weeyaan dumarku markuu shinka ugu buuxsamo shinku dadka qaar baan garanayna qofka dumarka markuu dhalayo xaamilada yahay maalmaha dhalmaabayda waaga hore ateeta la oran jiray annaga iyo oromo qowmiyadda oromada yani ama gaala berigaas jirtay ateetan wada aaminsanay ateeta marka awooddeeda iyo waxay qaban jirtay iyo siday cirka ula hadli jirtay mar kalaan ka hadlaynaa kan waxa weeyaan marka waa atawaa waxaa ku xiga barwaaq cabdullaahi oo abgaal ah ciqwaaq oo harti abgaal ah xijwaaq oo harti abgaal haddana biddawaaq oo jidle dacalweys ah waaq mahadle oo jidle dacalweys isagana gaalwaaq iyo badhaale hilbi miyirwaaq iyo badhaale hilbi asna maganwaaq oo miyirwaaq hilbi ah kalwaaq oo moobileen ab idig ah waaq jire iyo ciqwaaq oo labadaba habargidir oo beesha sacab ah warwaaq habargidir beesha cayr jilibka intaaba aarwaaqa isticmaali jireen may waaq baa la isticmaalaymartabadaha ka wada horeeya martabadahan mid walba hadda magan waaq baa lagu yiri eeg kan ilaahay wuu isu dhiibay waa maganwaaq wuu magansaday waaq buu magansaday marka haddaan mid kasta doonaya inaan fasirno waqtiga ay naga dhacaya may marka ma la helaa say u ekaayeen asnaamta iyo noocay ahayn waa su-aal kale waynu baari karnaa sidwaa su-aal kale waynu baari waan ka soconnaa kalwaaq buu yir kan kal waad garanaysa kal yala waa galgacal ninkaani waaq buu wuxuu u qabaa galgacal aan la arkin soo garan maysa kalwaaq waa moobileen waa abidig ah waaq jire iyo ciqwaaq waa habargeeda sacad cawareeraa cabdalle iyo cawareera sacad loosii kala saaraa iyaga laftooda marka la ka hadli doonaa magaca cawareer wuxuu ku baxay cabdalle waa la garan leka cawareer wuxuu ku baxay laftooda mar kale aynu ka hadli warwaaq waa habargidir cayr habar aji ah diintiwaaq haddii u fiirso waa xawaadle lordoon guudwaaq waa xawaadle waa samatalis oo agoon ah warwaaq waa murusade oo ximyar ah naxariiswaaq waa murusade oo sabti ah isxijiswaaq waa murusade oo fool culus ah arawaaq arawaaq waa gaaljecel oo daqon diida ah beesha daqon diida kasii ah
وأغلى أيو نيكا كسو كوبد سغو بابا وعمامدان يهيبا وأغلى وأجوران يشيدله يبيت ذلك اللي هو شيدله لبدا وي لبخان دور وا نيكا مو بلا دور تيبا ودورين يعني نيكا وأجوران يشيدله دور وا وحي وا قال جعل ذلك اللي ابتراله واغبيو وشيدله واغبيو حتى وا لوصدا قبل كان هيران ولك شيدله واغبيو سيده ديش دتك يراادان وي سو يو شعب قادر يو يا وابي إلا هذا والله أسكنه معناها إيه معناه وهاعد إني إين إين دريوج الصوبالي أي سوم أي سومرين أي سومرين حلي أسواق ديمي يلون أي سومرين سومرين ديمي يلون أي سومرين معناه سماوية يكوبي ديدتكو سمستين أي أبو رتين يجو وحلو والله سوم حلي أنا حلي أنا وحلو وقت إني دي إين كالقعلي وأنا عقبا إله هذا إملك الأمرين أي سومرين وصلا وأنا كتلا وأنا مرفلين وقرينا مرفلين وحلي هاي بركان واقلة أفكي والله ده واقع بركان واقلة وهذا من واقع دور سنة وهذا من يعلي لبلا والله هذا واقع بيء أيجلو أو كروالة دارود بنو مننا دارود وحكوكا هذانا أرواق دايكو وحكا قبل أرواق قبل سما أرواق عن هل كان كتير لو بانت علي قري يا أرواق عن أبقى وعبودن waxba kale hay wa walaalo was wa wa halnin wa halnin alla waxa meel kul jira laba nise uu noqdeen farkaleenu ka hadlayna arwaaq oo baanta cali gali ah jidwa oo warsangeli oo dubays jilbka ka sii ah wa akhroone wa tanade oo muusa cali oo beesha tanade oo garan sanal ka sii wa xuge beesha qortable amarti wa majerteen beesha xuudan si wa akhroon majerteen oo tala reer ah wa mahadshe mareexan oo reer xasan ka sii ah war wa jacle marreexan oo amaan reer ah tagaal waaq ogaadeen war waaq ogaadeen siin waaq ogaadeen oo talmuuga ah ama talmuuga ah waaq muur qabe ma jirteen oo aawe ah aawe iyo moobeenaya ayaa la ka saaraa beesha ma jirteen gudoon waaq ma jirteen oo tala reer ah umar waaq oo marreexan oo reer xasan ah ibraahim waaq oo marreexan oo reer xasan ah aabud waaq oo ogaadeen talmuuga ah يجد واق أو أبسمه تجيل بنو كلينا دواق أو جلدي عليهمه يا سنت واق واق دور أو جلدي ليه واق برة دبرة أو غير كيران كسيء واق ماده أو دبرة دل دورة واق شين أو تني يا أجران بقى أما تني أجران در أنت هلك أنا لقوه هي هذا بكرة كدرتا بحكوا جلد واق أو بيمال أو دادور كسيء رمواق أو عيسى بس عيسى مدوبة رمواق بس عيسى مدوبة مينن هبونن إنن مالك لا إن برامج كلا أقولني أقسم أنا صوتها وأنا والله رانا واقيل واقيل هاد بني وانسيب وإن حد يتحسم هنا وإن بني إلا هالكان نكو هنا إن قبت سديدات أجولي رادو أن أخذنا مستري دونا إن وحربة سلالة سؤالية فرح كبت حريولي إن دعوة يا مد وحنا كلا ساعات وايرو تي في برنامج كي سويا لسنين جغيب تيجي تدوات دوان وحنفرد دونا خد كتلفنا دخوف كي سؤال إيو وطلبة هيو إن هسيد يال جربو إن سؤال شيء ده كلام كويديني عن أنو بيتبو أنو كهاد لينو أفوف كا جون كا إسمالي ده كلام سو أما أندهانو in dialeka ama allahno afka goonida lahjadaha ay soomaal ku hadasho badood oo ah lahjada ugu muhiimsan oo run ahaantiiba hadaba la yiraahdo waa af gooniya in afka mayga wuxuu leeyahay in taariikhda dheer wuxuu leeyahay in dhacdooyin fara badan in wuxuu leeyahay murti badan uu leeyahay in geek waliba ka hadlana in yar waliba ku duwan in af maayo ee dacdooyinka ee waxyaaba bal waxay noo sheegay afka maayo ee dacdooyinka ee afka sidoo goon ku yahay iyo dadka goonida ay ku hadlo een horta hadeenu nirano afka maayo inuu ka hadli deg gabalka ay noo dhici waa af runtii marka laga hadlayo suugaanta iyo qarada uu leeyahay iyo awooda iyo dhaqanka iyo caadooyinka iyo waxyaabaha bulshada aaminsanayeen ee deegaanadooda iyo dhirta iyo buuraha iyo wabiyada magacda loo yaqaan dalaga lugaha ka soo gaa magacda loo yaqaan waa af guun oo aad u ballaaran oo waliba lagu tilmaamo inuu yahay yacni afafkii hore oo aan inta badan barxamin afka maxaatiri maxaatiri barax badan ama ayaa ku dhacay oo afaf badan baa la falgalay
لكن مايغا انت بدن وقول كيبا وحالي لادا تطبعات وحكا بدن يعني واف سيدي سي او امكان او سيدي سي او ملاسان وانا لدعو دعوني اما دي ان وحلقة بيرن اما وحلقة دمين اما وحلقة بيرن مركا اساقا وين دول مرينا وان دعدوين بان ودول مرينا ما يوحنا سوق هذانا إن شاء الله إنتان دعوة دول مرينا وحنا سوق هذانا إن دينعيب دينع ودينعيب ذي وحنا سوق هذانا إن إن دينع فاشيونكا إن فاشيونكا ضدك أفكا ما يكون الله ولي وحيقدم بيان أما وحا إن مدا وحال استعمال جري إن دركي هداي دخلك سعد يسمار ذي قادم جري إن واتغنا ملينا تيف تيفك تيفكا إن ودمنا يورو دوت مركي مادين وحبة تاني قاطع بورسين سين دمر كا عمر رجع بورسين كلا قاطع بورسين الأورنجري تيفكا ألو ينوع شيء كي إحنا قطع تيفكا أفكام تيفكا مركي لقى الله يو ما قاعد كلام وبلية ولوكا قلبتك يو سومالي ده نيو خوره ما قاعد لو يخلنا شرا وحلي هذا درب بلي هذا درب درب بيعلي هذا يعني بورسلا أفكار ما يقوى هذا الشيء ولا بد وبي أنت وده حيصير دكان العادوين الرغماء عليهم أدمهم وروح بدن عليهم خب غاب أنا لقى يعني لا لا أشقراره وإن درانت له عليهم أوين كوكو كلاسيك ولا بستان رجع أردالة أرداجة معلية دا أرداش أرداش مركز لقى هذا يلا أربعتا أما دا يلا مركز لقى هذا يدك تينيجز كا سيد ولا بستان تماها فرينك إيجليان هو كده أمس وصوبه قال ماريو برشينكا قرط الله كشلو هلقا وينك قرط كم نقطة واحد وكشنا يو هلقا ودان يرد يا واحد سيد أقول بسنة يو أباها مركون نقطة يعني وحيل حين وحيابة عجيبة بعشا سيد درب تاسي وحي عجيب كتاعي ما أنت غير قلبك وحي عليك سلام وحلو يغنى هام باجا وقربها على صورته اللي بدل عهورته وكله أنت لك كشوا لبدل روح هلك على جسوا الدين يو وقف كيسك سرعنا يا أما أما بدي سابك أما قاعد ده إنت الله سأروح له إن ما أول كان إنه هو حن لحين كاسي أو سان حول النجات طلعي أو هو يدو إن إنت حكان صارته إن ما هي السبب قاعد تكرر ده أما بيني كرر ده وهالكاسي كتير يو إسقاط إنه واحد دبل حين إنه سيبت ماله كسيبت أنجلين يعني واحد خروح بدن يأهيد بركا قال لو كاس كله هذا ويكذب برقاضي لكن إلا هذا ما أنت deegaan nadaasi dooy ama kafar guud ahaan ama deegaan nadaasi labada way bidhaxdooda ama deegaanada bulshooyinka afka meega ku hadasha wali waa laga helaa okay in dharka ma aan eegno dharka in waxa jira dharka waxyaabo lagu xardho dharka oo culays loogu riyo ama suuq iyo ayadana maxaan u sheegi kartaa in dharku Soomaalidu waxay aan ku ahay waaga hore waxay iyaga leeyihiin biyo saabadada laga dharka marka la leeyahay ما بلعبان شلة يشوفون صني لبعض السنة كور ما ممكن تي لا تكسر ملو حياة هذا توح صوصار له ودرتا يو نجحها يو بيألة يو حيوان ككفة يستي هاي توصل عن إمك مرضى يدو عط وجفعانة سمالي وحلوس منجر الدف دونك لو تبيه سمالي وحس منجر مراكب يلوس منجر سمالي وحس منجر تي در كلوي غنا ألندجا غروح ذا بدن لعالم كل قط شمته إلى صوت ذا بدو دفع عنته أما مرض الشيء سام وعد مركل كينو كوم ولا أصل يجري بحال إذا أصل إذا جرى أصل كوم وجد يعني سير أوبها الدراء ماذا أما أوبها حرشين تجد كل هذا كل أوبها جد كاسة إنت الله كبتو أي على غرها ذي يا وهو كده للرجع يا مذا بكي عدا عدان كي عندها كه قبنه يا أسك جمر كي بسوي جيدنه وبدلا يا عدان غروح بدن ولا ميدبي ايو نوقنيا لبو ميلا غار waxaa la sameeyaa subax maradi las asalay asalka la mariyay ayaa hadana subax la dhigaya maradi waxay noqonaysaa mara culus oo hadii aad biyo ku shubto hata aan si deynay asalki uu yani sisib ku noqdo wax la sisib ayaa jira sisib markuu ku noqday ana culus ka dhigaa ma yani meel kasto oo dalasho asalki u diiday subax gina wuxuu si sharaya ama awdaya door dalalada iyo inta sare maradi marka hadaad raashin ku ridato iyo hadaad biyo ku shubto iyo hadaad qabaal ka saarto oo xoolaha doortina biyo ku siiso waxba kama tusayaan hadaad hubatana dhaxanka soo gelimayso taasi waa taa haweenka malqamadaha ama deesh shalmadaha ee xidhan
يعني وحياه لو قد درين جرا جرا سيدا باش عليش اللي يراه ذو بكرة عليشو من نوعي بدن تاي علي لو وين باجتا مدير باجتا لو قد دغيو حبلوه يما هاوين كنا سيابا كلا قدسان اي قبقات كاسي اولا هاي اللي يبنو إن وحاجر تو مركا اللي يقول لنا عطيمها إن دو مركا وكلا يرغو كلا مركا اللي يقول دا بي كلا لهايين يحل بي كلا لهايين نحن عدو مركب عنه شيء كتاه قبل ده مركب تاعي مركب لبورسوا مركب ما برد تاعي إن أرتا إن واحد جرو إن تماها مركب لقاه الله يوم سمالي ده واحد هاين ضد حلدورة والله يكسدو وحنان كلاو كلا صافو أما لاو كلا صارو تماها أجايب كوها تماها ولا صوها ولا تدعى ولا أصلا ولا حوكية walla fira inta wal qaban wan noocyo kale jiro loo sameeyo Ethiopia wada kamaanta liirado timad dabista ama tamatid cidda waxa naga qaatay qoomiyada badan laakiin qaabkeena way ka duwan yihiin dabida tinta mar walla yareeya oo afkora xog looga soo haa marna tinta dabisteeda la ballaariyaa walla yar weyna dhumuc baa loo yeelaa mar waxa la sameeyay inta hore ila food ila halka ayaa la tidca inta dambe wala si daaya qoomiyadaha marka oromo amhara tigre gurage anfar haba ikulli bay soo ma jirto in gabadha dhameeyo gabadha aan ku dhameeyo ba taasi waa tii guud goofrey bay jiraa afka amhara goofrey waa leeyahay goofrey waa gabartii ma tidcan ama hore hasho timaatay aadan ama xaga dambe een habluhu marka ay guurdoonka yihiin iyey markay ka santimaa yihiin oo aqal guru joogayeen iyey markay oori noqoto oo la guursado iyey markay ay afar dhasho iyey markay ay dalmadeeso hooyadu intaba tima kala gidsama loo tidaca waa wax jira weeyaan Soomaalida hodanku ahay oo de intaanu diimahan diinta Islaamka aan la qaadin ayaanu ka hadlaynaa ka hor dadyo badan oo hata imika Turkanada iyo Masayda iyo Rendilo markaa dad Soomaali ah iyo qoomiyado badan sida Beyso oo kale iyo ma jikeenda haddadka qaar badan oo ku jira mataqana giryamada ku jira iyo dhinaca Tanzania marka uu gudbo tasagaje reerkii looranayay Soomaaliyeed Tanzania galay iyaga laftooda waxay qayb ka qaateen fashinkii ama habkii maam hab dhaqameedkii ubqaadkii iyo timi hagaajintii ayay filkiyeen laftooda meelasi geeyeen in waa tahay in barnaamijkana in soo yeelay sin jirtay todobaad in dhawn waxaan furi doonaa in khadka taleefanka qofkii su'aal qabo ilaa iyo shandaqada wasiinana in khadka aan furayna in wasawci kartaa daawada yaa qofkii rabo inuu su'aal iyo wax tala ama waxna su'aalo asagoo maanta martino ah in ama faysal abrone arinta ka jawaabi doono wixii su'aalo wala sawci kartaa in taleefankana shaashada ku qoran yahay haddii la yiraahdo in wixii su'aalo waa free khadku waa free taleefanka waana sawci kartaa Allah inta ayasan in soo wicin waxaan doonayaa inaan xogaha ku yara darsado in insha Allah inta dadka aadan la hadlin in dhacdooyinka afka maygaan u dul taaganahay in bulshadu iyagoo isla oo walaalaha ah oo dad isla ah ayay lahjado iyo deegaano ku kala duwan yihiin Soomaalidu sax in dad joob badan oo marka waxa jiro dadka wqooyiga ka hayaamay ka guuray ama hawga hayaaman dhibaato cadaalad darro ama geel qaas ragii geel qaadiyada aha maragay de la yakeeyay ee laga saaray tolka dad joob badan waxa jiray ka guuri jiray dhulka wqooyiga wixii hiiraan ka sareeyay waa wqooyi ama bari ah noqota ama galbeed ama wqooyi ama wqooyi galbeed waxa jira marka beelaha qiimaha badan ee degdeg marifle ama raawin ama antir ka hadalnay wixii leeyin caadooyin guuna oo cajaayib ah waxaan caadadaas ka soo qaadanaya tan la yiraahdo waxa jira wax loo yaqaano tolaynta tolayn wax leeyahay jirta tolayntu waxa weeyaan yacni hadda meel la erey geegi maridi may hay er awd la hay geegi maridi geegi maridi may haada jirti awd la awd la haddu se haddu ma eto geegi maridi dadkii halka ka imanayay markay dhulka imanayeen barnaamijkaas waa barnaamij dheer oo halkan ku hayo marka aan ka hadlina waxa jira xeerar iyo nidaamyo la marayo oo silsilad ah oo wiilka markaasi aabaha iyo wiilka wada socdo si arintaasi inta laga saxiixo la eegayo inta bilood ay xeerkaasi ku jabiyaan
أما إيسيا كستان هذه لو صنع صدق صنع شنصنا يعني سير الله أقبل يجي وهي هايين ده خضم أه وبرواقة ويونيك الجيل قات كه أما جيل السوق هذا مركوي ما دمير جيل أنا إذا نبض ده الحين يجوا جيل أنا لك الأريانين أنا لك الدعين ودقيا وحوي يعني دقال كي هيفتن كي بحنا ما كدقيا هود كاملة ده كي هود كي منجري ما لو بلقي مني ما لو بلقي مني بركة دخل كاسي عجائب كه مربع رواينا يدو أن كهضمه waxa kale oo doonayna inaan ka hadalno een waxaan loo yaqaan maxamed oo een hadaan tusaale u soo qaato aniga may xudunsay may dadku duugin taku duugin way jira ka duugin way jira حقوق لازم لك أيها الرواينا بسودة ويفتيمية واحد جرا مال أدخل على تي يمال أدخل على تي يمال أدخل على تي صدق هذا سجرا ما أنت صوم عليه صدق هذا ويسكوك السن يعني أوجا حدو حرر كلمة وأبها بيدا وكل شيء وأنا جانا أتكسب أيه كل على تي صدق صوم على صدق مقاله ويان صدق هذا مقاله مركب ما عنين أديك ساك هذا بيران ساك هذا قسم ما عن مال وادخل على تي وأبها ما أوجا ما ويا شافا كسوجيلي. من لو أدخل على طريق كعرورة هنا دي ودمنا كل شيء. اسم تالي كل شيء. سيرتيفيكيشن للسيء. إني هكذا كل شيء. شرعية للسيء سمعان. حقوق بلية. المها سن حق له بلية. سكان إنه وضن كله أوره. حقوق هذا وضن كله عليه. هذه هو بيدا هو حكاية سعرنا حقوق. إنه أدو أدو. إنه دبعته ودي دو. إنه ذحك بستو. إنه بيدا هو أدو أدو ترى أنو هير بيدا هو أنو هير بيدا هو نهنا تراهو. سمعت كلام ده كان يتحس على مركب مانتي سكا خلطان يا قبيل بيد كل دبوا غورتين نكية سيدا ها ال بقول يا كنت صنع ملاو بقول صنع ووجي وكي مل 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 بلاي كي مي أو السود وي أو الدجي أو قبر الله بسي أو الماموسي أو هانتي لسي أو بير لسي أي مانتي وحكدوه ده يا أناو رير هبل بنايدة وحويان يعني وحدون ماشي كل شيء نوه المام ماشي كل شيء dadkii way hanamay abihi nolosha soomaaray waayihiisi wixii laga soomaaray magantu aha sidii loo difaacayay intaba uu hilmaamay taasi markaa waxay u baahan tahay in bulshada Soomaaliye lagu baraarujiyo oo waxa weeyaan Soomaalida waxa uu jirtay oodi abka dhaw ninka aad soo dhigtaan uu ka xiga ninka aad u nasab sheeganeyso marka ninka aad raad bay dhabaha isla tihiin uu ka xiga de ninka aad deeyad isla hayeen de maxay de كرات كاسلا هيدن أما دي بورها بوسانات جرتين أما دي أجيلة وده دي عجرتين كنا كاحية سمعت كلام كل كا مين لو واتو دارتي مين لو واتو دارتي مين لو واتو بخن كيلا ليلة مين لو حاجة جرت أعظم كل دارن لكن أسكو بربارتي بربارين تقول أيدو نفتي كده وحلا ده بربارين حق هيدا ليلة حق هيدا بس أسكو بربارتي سكول ككل جت إلى بريمري إلى هاي سكول إلى جامعات أسكو جورستي يعني حقوق بكو بلاده مركا واساب وين كل برنامج كنا ونسوقه بقبلنا ديس جلعي هدي ان هدي جران قف سؤال قبو ونسوع كرا اخذكو النفرين هاي ان هدي كلا ونكسو عنينا ما يوارنتا اساس شكتي ومهيم قف كان ميشو كل شيء انو كلا سارو ميشو كل شيء يو ميشو كسو جيدو ميشا كسو جيدو هدانو هدانا شوق لين اولي هاكين وان اوهي ليو ميشا كل شيء عنيا ان قبيل كنا فائدة ملا وتكاد الله أنت هذاك تاسي كبحن إسلا عرض عشان روينا يرقد كيو سو سو كبو يعني وحويان إيه خبيالة دو وحل إذا دا وح جمار جمارست وحويان طب كمرك أو تشبو تنبص بول نقطة طب لكن دم بلا أيام حاس كجرا أو نو هو جمارة خبيالة مرة جمار تاتر تو دم تنبص نقطة ومرك العدالة ده يسنانته سكر ملا وأيدتك ولا النمذج اللي محبذ اللي كان كعيرك قوة النوريين مرك وخبيالة إركا مرسنا ومرك أنت هلا وياه ما أنت وهي بقى أنت بدن خبيالة ده ألو سه أما خبيالة سرقوا خاده وحويان وأيدتك أنت هذا بدن قبل كلا دهنا وحنقدا أيدتك اللي بسوا دويني مهل ولا بدتك اللي بعتلا قوة ده البرشاد السكوت ليا وحكل إريا وبدين adyoogi la soo dhaweeyay gobolka doono 18 gobol gobolka doona lagu soo dhaweeyo dadkii noocaas ahaa abaalkii la gashaday waxay u bedeleen dhaamar ma horjireen jisaar ma horjireen banaadirigu uu jisaaray saareha qofkii yani gacanta lagu soo dhaweeyo uu qaniinaya ama goosanaya taasina waa arrin bulshada Soomaaliyeed
هل بوله هذا كشيء ما إن ووحيا ما بني سيمبلا إن أنيكا وحوى وقوي أول شيء كونفرن كل شيء يا بني جول كذا كل شيء جبل هوس وسكري وكل شيء مقدشو وسكري سبحان وسكري وقوي وكيمت وفد سما ما الحبيراتي هرستاجس ولا مركب قبيلة مهمة لكن وحمهمة ولا تنمينا جفت أسوأ شيء بركرة ويدين سوالف ما ولا لا runtii mar walba dhibaato dhacdo Soomaali way daqataa Soomaa way soo gurmadaan hadana mararka ay maato in la xisaabtamo waxa arkaysaa inaysan walaaltinimadi ka fogaadaan barnaamijkeeni sooyaali sinji qaybtiisa dabaad qadku waa furayaan waxa seenayna laba daqiiqo barnaamijka dhawaan waa ka bixi doona soo gabagabeynayna waxaan ku weydiiyey afka mayga ilaa imisa gobol looga hadla wallahi orto runtii waa arrin tirakoob baayi bakool walinka dowe baayi bakool kaliya maya baayi bakool kasoo bilow baayi bakool kasoo bilow dhinaca bakool waa laga hadlaa gudoor imaanaysa gudo waa looga hadlaa gudo magaalooyinka luuq ilaa iyo barbar waa laga hadlaa jubada hoose jubada dhexe may wiisii bedelay Soomaa afku deewaa waxa way lahjado waa anaga ka hadalnay hoos u dhaca ha waa anaga ka hadalnay yani lahjadahaasi si kala baxay lahjada tunida لهجد الدقل كودور نوع تبرئة لهجد اللي هذا جيدو ما يعرفك ما يجا إلا مرك مرك اللي ما ضوار وها الله لكن وسيك الدبع وسيك الخفيف فيها وحوسه لوية هي محاض ومصير لوية وملها وكلا كلا لها السعودي معها ما ارتجع ما محات رجع مال والبا وسلوان السعودي انت عرفك محات اللي جاها ليه وكير في جدي هذا بقول وكله هنا عصام عليك البيت marka yani ayu had kale leeyahay dadka dhinaca kale yaala dhinaca suudan beenaadka yaala iyo dadkani way isleeyeen dad ahaan hadana ee yani wanaaga nirinka xaga jooga lan meesha uu leeyahay mid kale magal ayuu leeyahay mid kale harti ayuu leeyahay oo isla ninkii ah Soomaad garan halka micna ahaan waxa weeyaan waxa uu u sii kala adkaanaya deegaanka kala bedelay deegaanka kala gudban meelaha buuda ah ama gunta hoose ah oo aan la tarahin ama aan lagu barximin yani wali wuu haystaa afki soo garmi hadda tusaalada aan soo qaadano esta hadda tiraado esta oranayso en jogdeeranta julba toosanata ashaga waa ijirgure ijirgulo tirjinaalida ahmedey wuu ka baqay jiraa maleenaa ma garanayo en marka uu tilmaamay ninka hadda suugan ahaan gabadhan quruxdeeda ma ku tilmaamayo jogdeeranta yani qof qawto baxlo ilaahay qurux iyo deerar u dhaliyay julba toosanata gabadha julbeed anagu ma gaari karayno oo laakiin han anigu arkaya jilba dheeraadteen way dheertahay jilbahan markuu ka hadlayo waxa jiro wagdo iyo khilaafo iyo xuquuqo wax dhinaa keedo toosay anigu si aan u arkay markaa ereyadaasi moqtay yani aashaqa waa jirgunow leey yani aasha jidka galgacaylku inanta uu qabo jirkiisu waa ruqruqaya ani aqwa waa dhaxgale waa halabuur ajaayba jirbloote erega jirbloote maana leen macna ahaan لكن أريج جنالدا يعني مرجع جنات باتحي الجنات كوايو وهر العين سماه يعني أما أنت قبل أسيل الله هر هر العين أي الجاسية بركا أفكني وأف يعني هله هو البكر السن وسوين تحدد هست كله ترى هذا أكبر هست ترى هذا تولى صقلي لا هذا السلام عليكم السلام ورحمه الله وبركاته سوداء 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 صاحب سوداء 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 qab kan iyo nidaam kale uu isticmaalayaa wadankeenii burburiyay ee maanta meeshaan la dhigay banaanka la dhigay hadda waa qabkee umadaan wax loogu sheegi karaa
in macnaha ay u isticmaalaan baqabyaaladan negatifka ay u isticmaalayaan qaabkee ugu habboon oo dadkan loogu korin karaa ilaa dadku weli xiskii kamay xoroobin oo caqligii kamay xoroobin qaabkee caqliga looga xorayn karaa qaabkan ay u isticmaalayaan qabyaalada door wanaagsan aad baad u mahadsan tahay sudayse aad baad nagu mahadsan tahay dhiirigelintaada iyo sida qiimaha leh aad mataqaanaa barnaamijka aad u bishay su-aashani waa su-aal qaro weyn oo aad u mugweyn una baahan in weylo badan laiska taago haddaan soo koobo innaga aragti ahaan inagoo inta anigi iyo barnaamijka wariyaha daadahaynaya waxay ila tahay meesha oo keliya ee laga abaari karo maadaama qabyaaladii ay noqotay wax kasta oo la jaangoynayo in qabyaaladii laga hormariyo aniga waxaan aaminsanahay in loo noqdo diinta iyo dhaqankii sababtoo ah rasuulka salaatullahi caleyhi wasalam markuu ilaahay ummadda usoo saaray dadkii uu kasoo dhex saaray ee qureysheed ee ehelkiisa ah waxay ahaayeen dadkii ugu jaahilsanaa ee ugu madax adkaa ugu qabyaalada badnaa waxyaabaha uu ku bedelay waxay ahayd habdhaqan iyo sharaf iyo qiimo iyo cisi uu isaga muujiyey iyo ayuu ku bedelay asluubta iyo hanaanka iyo dabacsanaanta iyo soo dhoweynta uu u fidiyey ama uu u muujiyey dadkiisa ayaa waxyaabaha lagu raacay anigu marka waxaan aaminsanahay dadka soomaaliyeed qof waliba oo soomaali ah xaraaradda qabyaaladda way ku beeran tahay laakiin waa lakala mug weyn yahay nin baa marka la taabto ay toban tahay qaar bay boqol dhaaftay waxaan aaminsanahay marka haddii diinta loo noqdo ilaa diintu waxaynu ka helaynaa waxa dhabta ah ee inakala saaraya adna xuquuqdeeda siinaya adna xuquuqdaada ku siinayo inaan muwaadin soomaali ahay sheegayso inaan muwaadin soomaali aan yani aan dhibaato u geysanayana sheegayso dhaqankaa kuusoo haray barnaamijkeena waxaan ku bilownay waxaa jiray dhaqanku wuxuu lahaa ninka nacaska ah ama ninka fulaha ah ninka fariidka iyo ninka geysiga ah meel kamaysan wada cabi jirin meel mayna wada joogsan jirin meel kamaysan wada hadli jirin waxay kala lahaayeen wadooyin ay kala maraan taasi waa in lasoo celiyo waa in lasoo celiyo baratan tartan loolan nololeed oo u dhigan yani positive oo togan waa in lasoo celiyo dadku la geliyo tartan nololeed oo ku salaysan xaaladda jirta sudaysaa tahay maxaad waddankaa ka qaban kartaa aqoontaada kartidaada awooddaada dhaqaalahaaga maxaad waddanka uga qaban kartaa aad kaalintaada gasho hebel uu kaalintiisa galo nin kasta la siiyo waqti maalmo bilo sanado loolanka la geliyo dadka marka laga dhigo dad himiladooda lasoo saaro lana abuuro faco ama jenereeshino himilo leh oo ka fayoow xanuunadan iyo dhibaatadan iyo walaahoogan marka anigu taasaan aaminsanahay soomaalidu laakiin way og tahay waxaa liya geeljiraha usha isagoo og halkuu ka goynaya ayuu ku weydiiyaa qof kasta oo soomaaliya diyaalka iyo rafaadka iyo daranyada ay badday qabyaaladu wuu og yahay haddana wuu ku socdaa marka waxa weeyaan waxyaabahana lagu ibtileeyey ee ummadda soomaaliyeed lagu ibtileeyey ayay qabyaaladu qayb ka tahay marka anigu waxaan aaminsanahay in halkaa loo noqdo dabadeedna bulshadu ay hesho haldoor saafi ah nadiif ah beri ka ah waxaan dhacay meel loo noqon karo qof wax garyaqaan ah qof wax kala saari karo ilaahay ka cabsi leh aamin leh yani wax lagu aamini karayo waa in horta la helo dabadeedna waxay imanaysa in la kala saaro tuuga iyo diradiraalaha iyo ninka mataqaana dhukusaya iyo ninka wanaagsan iyo ninka martabada leh iyo ninka haljoog yani inta la kala saaro miyaysan dhici karin su-aashiisa soo u wado soomaalidu waa dad muslim ah diintii way haystaan dhaqankiina way haystaan laakiin waxaan arkaa anigu fikraddayda in aanan qabyaalada qabiilkiiba aan la isticmaalayn si xun loo isticmaalaya laakiin qabiilka haddii si wanaagsan loo isticmaalo maxamuusan dhibaato keeneen maya macnaha si looga baxo ilaan dadkii dhuuxa bay ka gashay ninka su-aashiisa waxay ahayd inaan dhuuxa ka gashay taasi lafteeda haddaan raalli adigoo raalli ah qabiilku wuxuu leeyahay wax badan oo wanaagsan wanaagiisa la isticmaal wanaagga qabiilka waxyaabahan loo isticmaalaynin noloshiiba waxay noqotay ninka xumaha wada iyo ninka fulaha ah iyo ninka hacooga ah ayaa bulshadii hoggaankii iyo martabadiiba fardhiya wanaaggii qabiilka waxaa daday ee qarinaya nin kasto ninkii ugu xumaa ee maalin ee dagaalka waday ee dadilka ahaa ee waxdhacayay ayuu hor wadaa qabiilkii wanaaggiisii oo dhan wuu dadan yahay laakiin qabiilku wuxuu leeyahay
واحد بدل أونا ويا قبيلك واحد عايز قبيلك هناك بس لا يتبي ولا يتبي قبيلك اللفتيس يا يفتم يا دا ولا سيان وغصو بنانه قبيلك اللفتيس سو حلقة دقاتي هيك الشرفت أولها أيا لقى ويخي وماشى لقى صاري بعد ما قال سلم لنا دا ولا شو ديسة هذا هو كل شيء شو ديسة أنا ما arintaasi waa arin meesha ku jirto dad badan oo naga maskax iyo maqam sareeyo oo naga aragtay iyo waya aragsan ayaa jira waxaan laakiin aaminsanahay shimbirowa codkeeda cida anagu intaasan anigu aan aaminsanahay een waxyaabo badan oo kale oo waxa jiro baa ma waxa jiro qabiilka waxa weynay Soomaalida hadii la fiiriyo in suudaysi ma qandadiisi bari hore ee sidii tamaayidi iyo wixii koray Soomaali waxa jirjiray galab walba oo khamiis ah calanka la dijiray يقف في عشرة أو ساعة على كمرك اللي تجينا أيوة كوه حسوا مرجت باندي الله أو جاردين يسوا وما شاء على كيتكتا على كيسد يسا كده وجدسا مرك الجاردين هيان وعجرتوا عيالك حافظ أنا ما ضبط صعود كده بجاردين هيان مرك نيكا أقوله رأي وحلي دكتور جوكسي مرك الله دب جيسي مرك الله وجيسنا موزجا الله تمام وقت عيالك يهور صعود معناه وقت بقى فتصمة سومالي وحنا نقطة باندي عيالك دب صعودي أو دب جيسي الله عيالك هور مرين marka in uu bay ka daadatay qabiilada suxna loo isticmaalay qabiilka hadda si fiican loo isticmaalo waa lagu daneystaa runtii si hadda qabiilku wuxuu noqday lagu daneysto qofkii wax qaban waayay ama meel u maray waayay qabiilku isticmaala waafad somo dadkeena qabiilku soo uga dhamaado waa adag tahay macnaha in muda oo haakiliyo muhiim ah dhalinyarada inay isticmaalaan aragti kale oo ah aqoonista iyo saaxiibtinimada iyo walaaltinimada kale in la isticmaalo kulli gaajada badan waxay keentaa qabyaaladu way keentaa laftigeeda haduu gaajada iyo burburka iyo ismaarroogu bato laftigeeda qabyaalada laftigeeda way keentaa een waxyaabaha kale ee sii keenaya ee xoojinaya dowlad la'aanta qaybka ah sababtoo ah dowladdu iyada kala hagta bulshada iyada mudnaanta bulshada kala siisa iyada tilmaanta kan wanaagsan iyo kan xun iyada kala reebta oo ninka asaagiisa ka reebta dowlad la'aantu waxay sababtaa in maahan systemka iyo dowladnimada ma burburine maskaxiyan iyo dhaqaale iyo maqam iyo dhaqan iyo aragti inta waa la burburnay halka waxa weey hadii dowladu iftiinto wax badan oo waxa jira yani ilayska dowladnimo wax badan uu ka haas u qariya jirta qabyaaladu marka way jiri inta cadaalad darro iyo dowlad xumo inta jirto qabyaaladu way sii jiri waa maasata masuudaysi صحفي فيصل مكتب سكر واحد ما شاء الله فيصل وانت وحا اغنى اي قد وحا جرى هذا ارقي صاحبك وكده واجي او اه قد وحا جرى صالة هام اليرا صالة مكو سوقا تاريه هذي قو وحاوما لينا يا كدواد تحسو لعاية صاحبا هين وقربها سمرتين sodon sir ku dhawaada saaxiibna dhalinyaradeena gruubka waxa la socotaa anagoo qabiil lahayn dunida meel walba ka soo xiriirnaa qofkeena dhibaataysan waa caawinaa waa iska warqabnaa qabiil iskuma fiirino dad badan oo noocaas oo kalena waa jira onadahan waxaa kaloo jira saan ognahay waa la socotaa qisadii ninka labihii jiray bishaar jiray maxaa la yiraahdaa felsfed me south africa lagu dilay waxaa dilay wiilal wadanka keenay oo abti uu u yahay hooyadood la dhashay laba wiil soo kaxeeyey abdilaxmi uu ahaa wadankii uu keenay dukaamu siiyey hantiilayaalu ka dhigay way la shaqaynayeen waxay hunguriyeeyeen abtigii xoolihii kale oo abti u haray ayay hunguriyeeyeen waa u yeereen abtigii waa qabteen waa googooyeen bangaday la dhaceen abtigii waa dileen labadii wiil waa la qabtay waa la xiray faysalo waxaa soo daayay wiilashii oo u qaaraamay kolkoodii wiilashii kolkii ay ka dhasheen oo ree aaqbaha ahaa ayaa intay u qaaraameen ayay soo daayeen marka waxaan la soconaa maanta qabyaalada qaabka loogu shaqaynayo ninka macnaha siyaasiga tuugga ah ee wadaca ninka mataqaanaa dhiigii cabka ee dadka laaya midka maxaa la yidhahdaa ii sheeg maalaya yacniga dadka u laaya nuuc walba iskugu jira waxaa lagugu waargeeyaa oo lagu difaacaa oo dad kale loogu laayaa si macnaha ninkan loo badbaadiyo waa qabyaalad waa qaaraanka waxaa loogu aruuriyaa waa qabyaalad waa
waxaa laga yaabaa nin dibadda jooga ninkaas dhiigyo cadka ah in xoolo looga qaado kanna uusan dhiigi karinin war arrintani waa khaldan tahay ha naga daaya marka dadka see kalsooni loo gelinayaa oo loo wacyigeliya oo arrinka noocaas macnaha ay kalsooni gasha kulli waxaan dareemi karaa waayihii hore qabyaaladu waxay ahayd insurance ee dadku ku noolaayeen moogtahay waa laisku qaraami jiray waa laisku gurmadi jiray marka hadda adduunyadii waa isbedeshay dadkii waa noolaan karaan dadki inay fahmaan inay noolaan karaan caqligooda isticmaali karaan cilmigooda isticmaali karaan adduunyadii yaa la kala garan marka dadkan sidee arrinta looga wacyigeliyaa war waxa ugu weyn oo dhibaatadana haystaa waxay tahay in just qabiilkayga inaan difaaco soomaali waxay dhihi jireen shaqiitolkiisa kama janno tago oo macnaheedu ay tahay hadday naarta ku socdaan adigana naarta la gelaya ogtani arrinta noocaasa sidee looga wacyigelin karaayo kalsooni loo gelin karaayo loo tusin karaa arrintan haddaan ka sheekeynano aniga iyo asxaabteena saqaabta isugu gulmadno saaxiibtinimada inay wanaagto yani wanaagga in laisugu gulmado waxyaabaha noocaas u kala sidee dadka loogu wacyigelin karaayo looga soo saari karaa waana sheegtayo wataa tiri of course dee waagii hore qurayshdu dad waxay ahayd qabyaalada sida ugu xun uu isticmaalo jahligu si ugu weyn uu isticmaalo haddana waxa looga soo saaray waxay ahayd diinta islaamka waa waaqic waa saxiix waa erag kama dambays ah oo wax jira waa islaamna waana laakiin sidee loogu buugaabin karaa islaamnimadii iyo waayo aragnimo kale qaabkan looga gudbi karaa ralnaho haddaan soo gunaanado aniga waxay la tahay horta runtii qabyaaladu ma ka guuri karnaa horta waa inaan isweydiino waa mid meesha ku jirto anigu waxaan ahay reer budweyne adigu waxaa tahay reer minja adhiile hebel waa nin maxaynka ma ka guuri karnaa horta qabyaaladda anigu waxaan qabaa haa anigu waxaan aaminsanahay abroon ahaan inaan qabiil cusub samayn karno oo wixii hore ka duwan taasaan aaminsanahay ma qabiilkiiga kasoo tagaa kaaga sheegtaa maya aniga ma sheegan mid cusub baan abuurayna oo yegleynaynaa qabiil cusub baa la abuurayaa sababta qabiilka cusub loo abuurayana wuxuu ka mid yahay annaga barnaamijyada aan wadno iro t v ay teliso macadkan carre edeg waxaa qeyb ka ah inaan caddayno qabaa'ilada soomaalida qaabkay u dhisan yihiin inay tahay huf iyo been inay tahay waana caddaynaynaa qofka marka loo caddeeyo qabiilkiisu inayna waxba ka jirin waayo qabiilka aanu ku dhaadanayo saad sheegaysa uu naarta la gelayo waxba kama jiraan fiqi tolkii kama jantabo tolka iyo kabahaga lagama dhex baxo cir tararay tol ayaa tola cirkan aragtay baa jeexmay waxa lagu leeyahay tol baa tola waxaa dhan waa been annagoo marka waxaan aaminsannahay inaan qabiil cusub baan abuuri karnaa soomaaliyaha la yidhaahdo soomaalinimo aaminsan ninka acmaarka wuxuu ku leeyahay inay amaaraanay inay tigraynay inay siltaynay ninka kiyaatiga ah waad garanaysaa kiswaahili minimu mukambu minimu musay minimu mukalajin minimu majikenda waxaan rabnaa inaan nidhaahno anigu waxaan ahay soomaali soomaaliya maxaa ka tahay waxaan ka ahay ninkaa tabcaday dee ee garaadaha lehe dowladda ah yaad kaba ka tahay dee ninkaad dhakhtarka aan ka ahay yaad ka tahay injineer baan ka ahay halkaa inay joogto sidee loo abuuri karaa taa haa waxaan ku abuuri karnaa inaan helno dowlad awood badan oo inoo jeexdo wadiiqooyin wadiiqooyinkaas oo xisbiyo inaan anigu xisbi ku tartamo south africa tusaale ahaan ama gobolaysi oo kale la bedeli karaan gobolaysiga laftiisa wuxuu dabada ku hayaa qabyaalad maya qabyaalad buu dabada ku hayaa imika maamuladan isan ankaa dhammeeyo anigu kolley qabiilkayga deen maay halkaa yar aanka yar dhammeeyo nin soomaaliya ah south africa yimid waxaa ka jira xisbiyo ninkii soomaaliga ahaa wuu tegay xisbi leh a n c african national congress oo xisbiga madowga waddanka ugu badan ee hindidii islaamka ku jiraan ayuu tegay wuu isdiiwaan geliyey wuxuu u sheegay wuxuu yihi ani maanta wixii ka dambeeya qabiilkayga waa a n c geegemadiisa soomaaliya ahay hadduu a n c haddu waa a n c ninkan xisbiyo haddii loo baxo xisbiyo haddii loo baxo xisbigu wuxuu abuuri karayaa aragti qabyaaladda qaabka waxa lagu doono ka duwan marka dowladnimada haddaynu xoojinno oon dowlad awood leh oo aniga aan leeyahay ma ahan dowlad reer hebel ah ma ahan dowlad nin uu keensaday ma ahan nin dowladu inta riyooday uu samaysay ma ahan dowlad aniga aan leeyahay oo aan dhaqaalaheeda bixiyo oo aniga ii shaqaynaysa waa inaan helo marka aniga leeyahay maa ani shaqsiyan waa dowlad soomaaliya inay jirto marka anigu waxaan aaminsanahay waan ka saari karnaa dadka dhiiriga iyo qabyaaladan ay ku jiraan inagoo ka bilaabayno in qabiilkani uu afartanka ku abtirsado afartanka odayba ay kala meel ka kala yimaadeen mid walba halkuu ka yimidna waanu haynaa halkaanan ku haynaa oonu u sheegno oo qofka markaa runta u sheegto dib buu joogsanayaa xaqiiqda markuu helana wuxuu ku dhiirinayaa inuusan ahayn qofkii hadda lagu sheegayo uu yahay qof kale
labo inuu helo xisbi Soomaaliyeed oo isaga matala oo caymiskiisa ah inuu helo saddex inuu noqdo qof Soomaaliya oo Soomaali uu ka yahay xirfadiisa intaas ku ekaanaysaa intaas ku soo gunaadaysaa in yar aan ku daro oo ah arrinta qabiilka horta runtii dowlad wanaagsan oo Soomaaliya oo baawr weyn oo awood leh oo dhaqaalaha samayso oo shaqo la helo waa looga bixi karaa intaa haddii se jirin anugu qabiilkeena aan haysanayn oo kulley aad oo umaadsan tahay intaasoo kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii soo yaalaysanji qaybtii toddobaad qaybtaa sideedaad dhowaan mar dhow idinku soo maqan tahay aad ba umaadsantahay daawadeeshiina meel walba naga daawanaysan adduunka idaacladiisa waa aniga oo ah mucaabi iyo abrone oo idin leh nabadgelyo iyo mar kale